بن تين قال يا مستي وحتو تشي بحال الوايبهاش تاو داو هبل ولا بنت بيتنا هلك تيست واسع صوت قال داني ما خص عظمهم يا بكر موسى يا بهدي ايماني والله انا نكتوسي هي هلك يس قال شامبور قشي بها اسمعي بالله تلا انت وزيرة دي سي شي لاي بوري كنت ديك الحاجه سي لاي بالبدله كو انا ما نربح انت والله او تارو الضمغ اني ماني سايد والله او كان حاجه زي سلطة ووحي دلبانت لوا إذا كان ليدي سحولي وليدي سحول واشيكا دي دلبانت أضاي أضاي هدلا كتابا هذا السي قذا قذا كتابا كان أضاي أضاي كتابا كان هبر هبر كتابا كان وحا واشيكا دي دلبانت وي وهرق الله دي اسكاقبتا من مدينة شرفتين دا وعيان اسكاقبتا كالحيش سوق داد شرف لاتهين ومد الصومالي شرف كدحلة قيمة لي كرامة لي لاندراء كيسيالة waxaa soo wixii daraawish lagu kala qaybiyay lagu baabiyay waxa ka fogaad oo mid noqda waalida ninkii soo maraa laga wareystay waxa soo wixii anaga lagu baabiyay ka fogaad gobaatihiin gobay liic ah jabin guuleystay idleeyahay was kaga filantihiin cid walba waad kaga filantihiin ina aadan kaga gudbo waxa ku sheegaya saaka inuu weerar soo qaaday oo isiri ma aragtay jimcaha ka faa'iideysa laakiin loo diyaar garoobay markii loo diyaar garoobayna dee waxa weeye in loo diyaariyo waxba iskama celin karo waxba magaalada ku soo tuurtuuray dagaal badani ma dhicin kolay labada dhinacba waxba ka dhintay hase ahaatee wuu soo babacdhigi kari waayey laakiin waxaan ummadda u sheegayaa soomaaliyeed jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee iskeed isu duqaysay ee iskeed isu dumisay wax ka jiraa ma jiraan wixii soomaaliya la odhan jiray way dhimatay faranti aakhiro waayo awal badal adduunka waxay ka gadi jirtay nabad iyo dimuqraadiyad dimuqraadiyadiina doorashadii way diiday iskeeday dimuqraadiyaddii la dagaalantay nabadiina way diiday iskeeday lascaanood u duqaysay marka waxa weeye wax soomaaliland la yiraahdaa ma jirto kaalmadii dhaqaalaha waa laga jaray beesha caalamka siyaasaddii way ku fashilantay waa jamhuuriyadda iskeed isku magacowday iskeed dimuqraadiyaddii u diiday iskeed isu duqaysay iskeed isu dumisay weeyaan marka waxaan u sheegayaa dadka reer waqooyiga ee walaalahayaa in siyaad daraba markuu ma aragtay cadaalad darra sameeyey oo soomaali u sinaan waayey oo dowladda milatariga ismahadisay in uu ma aragtay wax qabiil la yidhahdo inta halkaa la iska dhigay cabdilaahi yuusuf oo inaadeerkiisa uu ku baxay aydiid u n c ku baxay maxay tele ninkii ogaadeena inuu cumar jees ku baxay ee salam ku baxday marka waxaa leeyahay walwalaalaha reer waqooyi oo muuse iska maxayd ha lagu baxo ha la dumiyo ninkii soomaalilan rajo karabay oo rajo uma hadhin qaramadii midoobay baa ka hadlay ha qaramadii midoobay baa ka hadlay waayo meeshan dimuqraadiya oolin maxay tahay nabadi oolin adduunkii oo dhan baa ka hadlay beesha caalamkahaduusi ka hadi waayo guddida uu falaha kala bixi waayo annagaa bilaabayno si cad u bilaabayno tabtanu qodobada usoo saarnay ee reer keliya ka hadalayn annagu ka hadalay ayaanu caawana u bedelaynaaba tii nabadeenu wadnay nabad baanu wadnay marka hore haddaan dhabri ka jiban weyno lugta goysan lugteedaanu goyn weyne nacla nagu yaala waxaan islahay waa inaad erkiina lugta hau qabanina dhulbahantay waxaan islahay nimanka isayaan lugta hau qabanina halkiina iska jooga dhulbahantina dhibaataa u geysanina isagana dhibaataa u geysani isagii baaba annagii intuu nagu soo maratay kule waa in cadde guda iyo la bedelaa inaan cadde guda iyo la bedelo iyaan beritolo saldhiga dhexe ka bilaabo nacalla igu yaala bal adigu hablaha iga kaa qabanaya iyo hoyooyinka baryootamaya aniga bal igu yah iyo sheekh tirabar soo kaxayso ku soco horta waxaan kuu sheegay dowladda siyaad bare markay dumaysay waxaad maysay guri la yidhaahdo guriga daaroodka oo gurtida isugu timaado ka hadasho halkaa ugu taliyaan marka anu waxaan kuu sheegay soomaaliland way duntay waxay ka bixi lahday isaa qowso imaada iyo kaalee wadatashane iyo weerarka igu raaca iyo dulmiga igu raaca waa wixii dowladda siyaad bare ku duntay horta tani way duntay ninkii rajo ka rabo tani way tagtay soomaaliladunki way ku fashilantay dimuqraadiyadii waxay igu soo ducaysan inuu ilaahay iimaanka afar saacad u khayra qaado faysax al waraame iyo cirro iyo xirsi igu soo duceeya aamiin dhe ilaahay imaankadaralahba kuoga qaadayaa suldan u keedi daralahba uga qaadaysaaye waxa weeye waxa weeye maamuladu markay dumayaan talisyada hoogay tubti hoogay qaadayaa waxa lagu gartaa reer hebelow iyo qabiilow iyo maxay maxayo waxaan waa xukumad dadkan oo dhan u dhexaysay gobollada waqooyi oo dhan wax dadka degan u talinaysay oo maamulaysay marka haddii ay u sinaan waayeen oo cadaalad laga waayey oo beelihii ay dhex gelayso oo caaqiladii bedelayso oo salaadiintii bedelayso oo guddidii bedelayso
oo reerahi ayba u dhex galaysa dar alleyba tani u duntay awalla beesha caalamka dimuqraadiyadda iyo waxay ka yimineysa nabadda nabaddiinayada duqaysa dalaascaano maraatiic la dhacday dimuqraadiyadiinayada ciraya faysal doorasho u qaba weydiiya iyo maaragtay xirsi marka tani dar alleyba u duntay wax la isku canaantaba maaha wayna tagtay talisyadii hoogay tubteedii bay qaaday awalla iskeeda isku magacowday haddana iskeeda isu duqaysay iskeeda dimuqraadiyadu diiday qabiil wax la yidhaahdaana ma jirto meeshan xukuumad bay ahayd waxa weeye siyaalba raba waxaa ka hortagay inuu cumar jees iyo inuu yuusufiyey iyo baa ka hortagay slm wayna burburtay soomaalina saasay ku kala tagtay maanta waxa weeye muuse tabti talisyadii hoogay buu qaaday laascaanood wuu ku jabay wuu ku jabay wuuna ku burburay wuxuu ku waayay wax kastuu haystay wuxuu ku waayay madax banaanidii wuxuu ku waayay beesha caalamka waa naalxasuuqaydii wuxuu ku waayay maxay dimuqraadiyadii wuxuu ku waayay nabadgelyadii wuxuu ku waayay dhaqaalihii ciidankiisa la siinayay wuxuu ku waayay cashuurtii berbere oo dadka somali state ay maaragtay kasoo rogan jireen adhiga ka dhoofsan jireen oo raashinka kala soo degi jireen wuxuu ku waayay ganacsigii wuxuu ku waayay isdhexgalkii wuxuu ku waayay hargeysadii camirnayd wuxuu ku waayay wadajoogii walaaltinimadii gacalnimadii wixii wax kastuu ku waayay marka waxa cid waliba way iska celinaysaa garxejisna waa beelaha waaweyn ee ugu tirada badan somalilan hadday dhaqaalo noqotiyo hadday dad noqotiyo hadday talo noqotaba marka sida caadiga ah ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarayntiisa ma sagaashan baatiisa sadka waad wadaagtaan dhulbahante iyo garxejis ma kala jecla weliba wuxuu sii nicibaya garxejis waayo kursiga dee dhulbahanta kumaba haysanba dadka uu kursiga u qaban waaye ee doorashada u qaban waaye caruuraha ka laayay albaabada kusoo garacay naasaha ka laagay ee salaadiintooda xidha haddana bedelayo oo haddana u maaragtay caruurahooda kala hoosbaxaya waayaga annaga xabad baa naga dhexaysa waana noo socotaa waana iska celinaynaa waana ka adagnahay waa tu saleebaan gaaliyada dowladdii dhubaanta kusoo dhiftay isna waa ku yidhi iska hordaya buu yidhi oo askarigiiba inuu isdifaaca naftiisa mooyaane wax kaleba aanu qaban kareen adeer nugaal baa la yidhahda tan ninkii soo doontaaba waa ku jabaa dhulbahanta haddaa shalay u kala qadan karin jirtay odayaasha odayaal kasoo dulrari jirtay waxa waa laisla soo dhaafay dhinacan baasha dhafoorka xabad lagaga haya wallaahi oo bilaahi oo talahay baan adigana lagugu daahayn waadna duntay annaguna waa tagnay hana sugin salaama laab saafiya waa tagnay hargeysa waxay diiday xamar in laga xukumo laascaanood waxay diiday hargeysa in laga xukumo reer reer u dowladaynaya ma jiro garxajisna waa reer gobe waa reer sharaf leh waa reer karaamo badan annaga hargeysa xilligii ingiriiski caaqilka garxajis baa caaqil nuugu ahaa oo garaad cali u saxeexay ninkii shalay hadlayay ee rashiid aabihii marka waxa weeyaan dadkan isku mid baanu nahay garxajis waa dhulbahaanta dhulbahaantana waa garxajis waana geelley waana dad walaalaa dadka reer waqooyina waa dad isku mid a waa dad isku dana waa dad walaal ah wax ka dhexeeyaana ma jiraan caruurtayadii unbaad isku laynaysaa labada dhinac wixii xaggaa ka dhintayna annagay naga dhinteen wixii xagga ka dhintayna annagay naga dhinteen kuwaad mudaharaadka ku leynaysayna waa ubadkaygii kuwaad laascaanood ku leynaysaana waa ubadkaygii mas-uuliyaddana aadaa madaxweyne u ah reer nacayb baa kaa buuxa qurun baa kaa buuxa wixii soomaali ku kala dhacay sideetanaadkii baa kaa buuxa ciil qabaa tahay ma rabtid isaaq uma danaynaysid dhubaanto uma danaynaysid jamhuuriyadda iskeed isku magacooday uma danaynaysid tacabkiibaad khasaarisay dadka tacabkoodiibaad khasaarisay halgankoodiibaad khasaarisay isaaq god madowa baad ku riday waxa weeye dhulbahantana waa kaa tashtay waana soomaali waana iska kaa celiyey adduunkiina waa kugu fashilay qaramadii midoobay baa kaa fadhiisatay beesha caalamkaa kaa qaylisay ingiriis baa ku diiday maraykan baa ku diiday afrikaa ku diiday eeshiyaa ku diiday adduunkii oo dhan baa ku ilaahay baa ku diiday aadanihiisii baa ku diiday cid walba way ku diiday annagu ooyi mayno dhimashada diyaar baanu nahay gabadh laba jiri haddaanay raga hadhayn kafantayadii baanu wadanaa dhulbahaante baska dhimashadu saaran yahay wuu dhimanayaa laakiin ma xukumaysid inaad xukuntid wuxuu ka doortay inaad dhimo inuu dhinto dhimashada anagu ka daali mayno xabaalaha waa wadareed baanu isku aasaynaa cagaf cagaf baanu isku aasaynaa guryuhu way dumayaan mana xukumaysid nooma talinaysid waa dhimanaynaa waa dhimanaynaa geeri sharaf leh gobonimo leh waa ku dhimanaynaa waa ku dhimanaynaa beesha sharafta leh garxajis waxaa leeyahay walaalayaal dagaalkii ugu dambeeya daraad mikrofoon buu gaadhi noo soo saaray wuxuu walaalayaal dowladiina isku soo dhiiba garxajisba waa isi soo dhiiba afar iyo sagaashankii walaalayaal isi soo dhiiba annaguna waxaan ugu jawaabnay sabana waxaanu nihi
ولا لسي سو ديبي من دي تبتاسا ينو اهانيسا وانا كاد كاني اسمنا سو ديبي انو اما مكرفان سو قادو اما ولا لي الافريس غاشن كيبا لس ديبي دي اما يكوتا لس ديبي من انا وادي مانينا حبالها نقلينا مدنقا حري مايو talada ada waxaan ka xignaa inaan gabar taban jir naga harin waana ku dhimanaynaa meeshayada waana ka guuleysanayna jamhuuriyadda iska isku magacaawdeen xabaal baan ku ridnaa cagaf baan ku haasnay Soomaaliland way duntay iskeeda isu dumisay iskeeda isku magacaawday iskeeda u dhimatay iskeeda waqtigeeda u dhamaaday sultan aad baan ku salaamayaa guul iyo gubnimo idin rajaynaya garxeech soo midnimada ku dadaala dulbaxanta midnimo wax ku noqday taladiina iyo timirtiina midayya gobnimaduna waa geed ku baxa dhiga geesiga waana ku salaamaya hoostan kuugu degay aad iyo aad ku salaamaya falan baan kugu qaadaya markaad caruurta aad keenaysayna bilow social media ha ee tiktok aad soo dhigayso ee leedahay waxa ka daba hadlayaan kuwi kale ee raid dhalinyarada hay hadlay anna ballan baan kugu qaadaya bartaada xun inaan kugu dhufto markaad kulmiye tahay ballan baan kugu qaadaya waxa la yiqaniye qaniye ka fujisa arigu nin baqanaya ma yihi landeera landeera dhalay baan lahay horaan kugu sheega abtinimo marka la sheego habar warku waa ugu abtiga wanaagsan bay dhalay oo maxamed ciise ay dhalay oo cidnaba uma joojiyo hooyada aniga wasabaan ku jira dadka adeer marka la sheegay in adeerka ugu wanaagsan bay dhalay ayaa adeero ina miraay adeera oo dhagta inuu soo galay برعو إبراهيم كوت بور بايا ديرا محمد موغان ويل مادرني اللي حيو تبان كلا سعودي السبب خد عاي اين قيل قاد كتري هذا طي بلا هذا طي كابتن شاي بايا ديرا داهر مقصنا ومريكي قصن بايا ديرا ساشن كي بايا ديرا هذا طي اول عالمي ديارة نافطومي بايا ديرا بالضي كي وجود بي يسرى كي شي وجود بي يبري كل ما تي حاحبا يا ديرا ولي ما وحكو يري ديك حداد بوشن مشارقة لطو نعلا يقويا له نكي يربوها الله ونحرستي حداد بوشن مشارقة لطو نعلا يقويا له بيولي حاحي اني نقوي يوبا لان ديرا فرين قوت بورتوبو هادي قالين لا يا ديرا يوسف عبدي هو ديوت قرانيسا موسو ايا ايا ديرا انا روش بان بولي قاروها هو دي قرانيسا ساتشيكي بان بولي قاروها هو دي قرانيسا حسين دينا بولي قاروها هو دي قرانيسا معيال كان يرى هالكن بالتوكا كسو عيبرتي السلطان بالا وحيا ايا ويد ايا ويا لاوس ايا وحاين ابا دي مودي سانيقا ايا ليقو قبتميان قاريك حسين دينا ليقو قبلا نو بولي قاروها انو نلا قلمان بقاريكو وين ما خاتيه مرق بلا هاي يا مين يرو اسكا الله يا ديا ستاميا وين اسكراني نصحي ادير وين اسكراني نارين ما الك عسانه تقرنين نكي راع والبان تقرنين يا ما انك بس ساكي است الفرات قرن ويني انك بس ساك بورس كو صوت برر رميا انك بورس كو صوت برر رميا هذو انك كوبي سغال شكي بوري كاركوها هذا الروس هذا الروس لو لو بحياة من الإنسان نقر رحاية مدى كاشان بوريت نروس أبو دري دي وانجريس كلا صعد السون نكي دري موين يا ما نتو يري مدار كي نستوي كان كان كوبي سقاش نكي انا فرطيو طبعا كمينة نقوي ريكسان عاركي ايو يرو عراي دي حال كينو مرنين من قراني سابير مركزان كور هاي وحاي نخصو قلن ميشا حال كاسين نخصو قلن دي حال كاها أسير ويا دوير رات كين سأكون أدوك هدي ماني نه شو كان هدي ماني يه رات كمان سومري لك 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 مارك دبي دوغا بحاي أيو يسمونه سومري هذا الروس أنا مينا باريس نقضي ما إلى أنكم مينا أنا مينا باريس نقضي كل مشتري أنا كمان إنه مشتري مني هوت هذا كمان ماني كورنيل كي يجي باتي هذا الروس تحيه طبعا متر بولك ها مركو قريقة على الله كان قاتو باسكورو بواحد باسكورو قف قاتبوها إنا إنا كاينة وقرانا يا موسى بيحنا وقرانا يا ساشكرا وات قرانا يسا قليلنا وات قرانا يسا حاحنا وات قرانا يسا بول بولنا وات قرانا يسا إلك عسنا وات قرانا يسا أمرنا وات قرانا يسا إلهينا وات قرانا يسا هذه كدوري سامر
تترمى انما غير يبقى توك صوب حي من هو هين تيك توك كوسو دي سميا انت بتنا لا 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 دي سلطان بل وحيي ها سلطان كيك لو حيا ناكتي فورن يسمى حل صوب حي من كل هو يلا حبك كوسي ناكتي بنو ديني يرجس كل شيء انا قال نو شيء سبب هذا الاستفاع على تيك توك اي لا يمنيا هني ولا بوحي هاي بان فرتا كساري ني ولا بوحي هاي بان فرتا كساري فرتا أنا أقول إيمانك وإن شاء الله تعالى أنا مساسك يسكتكم أيها الإلهي كبري الناس سبحانه وتعالى وحرش إلهي إيمانك قاضي وحرش إيمانك إلهي قاضي وعلى طبع بلن بان كوكو قاضي مركز تو أدو قيس قدية أنا إينا تيك توك خاطو قيا وفيسبوك خاطو الدولة دا دمان على كويا تطبات كلو الشهر وانا داوان إيساية مسلا قدو الوريك بانو نرميا قدية تبعتنا كربا قارين قار إباستعونا يسورنا تبعتنا إن هبارك الله باستنا كماريا دي متقي سلطان هماريا كوان نغا سوطة بارتي بران نغا يحايني متقي نو رير عاول مقارين رير عاول باب اللوغو بالله يحال كيري دحيا اللي رير عاول مقارين مقارين حالي شاقيني رير عاول سكوت كبحيريين إيا كسي جاي كورا حاين عاينا با تكامدي هبارك الله تكامل يا هبرش على إنه نرجع أول ساك بحرية بالي شيء رقم ديرتاي كونوا بواحد قوان صلاة هذي كإرادة يا قال لي نامي يا هذي ساك إرادة قال يا قال لك لي يا هذي إرادة ساك جوجو يوال جوجو لي يا تقول له هذي لنا قال وين قرينا دي بقعد تقول كل واقع كور رضي الله عنه وابا نور الله صلنا صدر سينما يريرو بعد تو كيمي وهبلا غير عون عايا هبلا غير سقرا